raxmaan raxiim kula tubcana wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenii aa mar walba ka daawataan horsocod media walaalihiina soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa inay subscribe saaraan ee la sii wadaag asxaabtooda oo aadna ku mahadsantihiin nala socotaan. fanaanada hodan cabdiraxmaan ayaa hambalyo u dirtay shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan. waxaa weli lagu jiraa isbuucii xorriyadda, waana markii gobollada koonfureed ee soomaaliya ka xoroobeen gumeysigii talyaaniga, islamarkaana isla madoobeen gobollada waqooyiga halkaasi ku curatay jamhuuriyadda soomaaliya. hodan cabdiraxmaan ayaa tiri waxaa marka hore u hambalyeynayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed munaasabadda qaaliga ee 1 Luulyo. waxaan leeyahay farxad ku cida, islamarkaana dib ha loo eego taxanaha taariikhda gobonimada soomaaliya, inkastoo xaalada iyo duruuf colaadeed, qaxooti, khilaaf, burbur iyo kalago uu ku yimid jamhuuriyadda soomaaliya, haatana waa maalintii aad hesho xorriyad soo maray. halgan waxay leedahay xusuus gaara. sidaas awgeed waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. waxaan shacabka soomaaliyeed u rajaynayaa inuu ilaahay ka dulqaado dhibaatada colaadda, burburka iyo dowlad la-aanta, midnimo la-aanta, islamarkaana sanadkan sanadkiisa ilaahay inuu gaarsiiyo horumar iyo dowladnimo, midnimo iyo barwaaqo. hodan cabdiraxmaan ayaa ballan qaaday inay usoo wado hees wadani ah ee u qaadi doonto calanka soomaaliya. fanaanada kale ee xifaltamaan khadra saliimu ayaa ilaa iyo hadda laga hayn hambalyo ku aadan 1 Luulyo. sidaas awgeed hodan waxay kasbatay taageero fara badan oo kasoo jeeda soomaaliya shadaada. halkan mahadgelyo gaara ugu direynaa dadka ku xiran ee janaalka horosocod media, sida ay noo dhiirigelinayaan ee har iyo habeen. waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. waxaa idin leeyahay hor u socda ee fadlan, haddii aad ku cusub tahay janaalka ee horosocod media, ee subscribe saar ee la sii wadaag asxaabtaada.